maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta go'aan ka gaadhay maxkamadeynta eedaysanayaasha kala ah Deble Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Deble Maxamed Rashiid Maxamuud oo ku eedaysnaa dilka nin reer miyi ah, dilkaasi oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Waxaana marxuumka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Maxamed Mamad. 4 bishan Agoost ayay bilaabatay dhageysiga dacwadda loo heystay labadan eedaysane, waxayna maxkamaddu ka yeelatay 2 fadhi iyada oo ugu dambeyn maanta oo Sabti ah ay maxkamaddu go'aan ka gaadhay. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed ayaa sheegay in kadib markii maxkamaddu ay dhageysatay kiiska labadan eedaysane in dil toogasho ah lagu xukumay eedaysane Faarax Cabdirashiid Cilmi oo ay ku caddaatay dilka marxuum Cabdifitaax Maxamed Mamad, maxkamadda ayaa 3 sano oo xariga ku xukuntay Maxamed Cabdirashiid Maxamuud oo la socday Faarax Cabdirashiid Cilmi xilliga uu dilka geysanayay. Taariikh 28/2020-ka ujeedda xukun maxkamadeed, maxkamadda ciidamada waxay u fariisatay kiis dil ah. Xilaalinta maxkamadda waxay ku si wadajir ah ugu soo eedeysay Deble Faarax Cabdirashiid Cilmi 45 jir, in aqaalihii Lowli Xuseen ku dhashay Buule Xaaji ka tirsanaa Daraawiista Biroole, baxsadna ka ahaa 4 bilood, qoriga lambarkiisu yahay 52-42. 2, Deble Maxamed Rashiid Maxamuud 22 jir, in Faadumo Cali Salaad ku dhashay Qandal ka tirsanaa Daraawiista Biroole, ahaana baxsad 5 bilood, inay dil u geysteen marxuum Cali Maxamed Mamad oo ahaa shacab geeli ah. Taariikhdu markay ahayd 26/7/2020-ka, saacaduna ahayd 3:00 ee subaxnimo, goobtuna ahayd duleedka Istanbul. Maxkamaddu markay dhageysatay eeda xeeraadayaha, markay dhageysatay qiraalka Deble Faarax Cabdirashiid Cilmi, markay dhageysatay diidmada uu iska fogeeyey inuu dilkaas wax ka fuliyey Deble Maxamed Rashiid Maxamed, maxkamaddu markay u caddaatay in 2 eedaysane ay ahaayeen askar baxsad ah kana waday deegaanka falal amni dara ah, maxkamaddu markay aragtay 178 suuratul Baqara iyo qodobka 434, waxay xukun dil ah ku riday eedaysane Faarax Cabdirashiid Cilmi, taasoo ah qisaastii marxuum Cabdi Maxamed Mamad, xukun xabsi ah 3 sano. Waxay ku riday eedaysane Maxamed Rashiid Maxamed. Wabillahi tawfiq. Ismaaciil Bashiir Warsame, wararka telefishinka Jubbaland, Kismaayo.